dawladda imaaraadka carabta iyo maamulka somaliland ayaa waxa ay iska kaashanayaan sidii loo dardargelin lahaa dalxiiska somaliland. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Idriis Axmed Cali oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay somaliland iyo imaaraadku ay iska kaashanayaan arrimaha dalxiiska, isla markaana ay wasaaradda dalxiiska ka caawinayaan tababaro ku saabsan kor u qaadidda dalxiiska. Ka hor shaqaan u tegay imaaraadka 4 iyo 50 dowladood afrikaan ee 3 biloodba casumaan oo u yeedhaan oo la barayaa wuxuu dalxiisku yahay, iyo maanta imaaraadku wuxuu joogaa dubay baan leeyahay weliba kaalinta afraad waxay doonayaan kaalinta wanka. Marka halkaasaanu waxyaalo badanoo innaga ah danteenna iyo shaqo aanu wadnay. 1 week wuxuu ahaa shirka, weekii kalena iyagaa magaranaysa waxayna baryeen ahaatee siminaarada. Waxaan leeyahay awalan maanta dalkeenni meel aad iyo aad wanaagsan marayaa, waxaanu doonaynaa beri dhow inaan la tartanno wadamada caalamiga ah sida Yuruba ay wanka u tahay dalxiiska, iyo sida carabta oo kale markay Masar noqoto, markay jiiraankeena noqoto. Dad aad iyo aad iyo aad u badan ayaanu isbaray oo inagu soo fool leh oo inagu soo socda oo arkay in waddankan la tegi karo, dalxiiskiisuna wanaagsan yahay, aaminna yahay. Marka dad aad iyo aad u badan ayaan kusoo shaqaynay Itoobiya ay ku jirto, oo Itoobiya ayay dalxiisayaashoodna ay soo maraan. Imika wixii laga bilaabo umalayn maayo inay mar dambe soo marayaan, toos bay inagu imanayaan. Kala agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska mudane Idriis Axmed Ciigaal waxa uu ka hadlay barnaamij ay qabanayso wasaaraddu iskana kaashanayaan warbaahin caalami ah kuwaasoo yana kor loogu qaadayo dalxiiska dalka. Sheegsa waa dhab, habeen iyo maalin waxaanu xelaa iyo maalin walba meel waanuna ku tala jiraa. Imikaanu baxaynaa oo boorigaraam aanu u baxaynaa ilaa Berbera, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa meel walba waanuna ballansanay TV-yadii. Programka waxaan doonaa inaanu ka mare dhalino oo tira koobnana meelaha badan aanu leenahay. Weliba ma haaf Soomaali una Ingiriisi buu ku baxayaa. Waxaan la ballanay niman journalistyaal oo turjumaya si qurbajoogeena ee soo noqonaya dhalinyarada ahay ma garanayaan afkii. Waad ku mahadsantaa dhegaadi weydiisay. Maalin walba meel baanu helaa, waanuna diiwaangelinaa, maalin walbana waanu ka shaqaynaa, waanu heegan baan u nahay. Imika wiikana waanu sharaxaynaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaraddaba, meelo badan baanu tegaynaa oo ku aad sheegtay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Marowde Jeex oo isagu soo dhaweyn u sameeyey agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Idriis Axmed Cali. Iyo hidaha mudane Idriis Axmed Cali xubin oo hawl shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa, islamarkaana kasoo shaqaynayay hawlo badanoo wasaaradda dalxiiska iyo waaxda dalxiiska horumarkeeda ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Idriis, wanan howlkara runtii oo ku sifoobeyno maaragtay ka midho dhaliyo aathaarta iyo qadiimiga ay ku fadhido Somaliland waaxda dalxiiska. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Idriis, dalxiiska oo dhan, waaxda dalxiiska oo dhan, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Idriis, kusoo dhawow. Cabdiwahaab Gulad Xasan, Royal TV, magaalada Hargeysa.